xisbiyada mucaaridka Soomaaliland ee wadani iyo uud oo warbaahinta wada jir ula hadlay waxay sharci darro iyo xaaraan ku tilmaameen komishinka cusub ee doorashooyinka oo ay maanta ansixiyeen golaha wakiiladu xisbiyadu waxay si cad u sheegeen inay qaadaceen komishinkaasi wax wada shaqeyn ahna aanay dhex marin doonin isla markaana xisbiyada mucaaridku waxay ku baaqeen shir wada tashi oo xaaladda dalka lagaga tashanayo bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum raxmatullaahi wa barakaatu maanta da wixii dhacay waa la wada socoteen in baarlamaankii saylad laga dhigay ciidamo la dul dhigay si qasab oo jujuuba lagu meel mariyay xubno aan dariiq sharci ah ku imanin Soomaalidu waxay tiraahdaa hal xalaal hal xaaraan nirig xalaal ma dhasho komishankaasi xaaraan buu ku yimi xaaraan baan ku joogaa xaaraan baana maxaan ku dhahday maanta lagu meel mariyay labada xisbi saaka way soo yimaadeen arintaa wada tashi dheer bay ka galeen waxa uu muuqatay in dimuqraadiyadii Soomaaliland maanta la gowracay madaxweynuhuna uu u bareeray inuu dimuqraadiyadda Soomaaliland gowraco go'aankii labada xisbi ay qaateen iyo wada tashigoodii waxa ka soo baxay waxay noo akhri doonaa abiyan saxaafadeed mowqifka rasmiga ah labada xisbi ee mucaarid labada xisbi mucaarid u ciidiyay wadani ee ku aadan komishinkii saaka sida jujuubka loo mariyay golaha wakiilada Soomaaliland ugu horreyn waxa aanu shacabka Soomaaliland israftay waxa u sheegaynaa annagoo ka xun in aanankii geedi socodka dimuqraadiyadda ee Soomaaliland oo ahaa mid ku saleysan dastuurka isla markaana bulshada Soomaaliland u soo martay dariiq dheer oo ay ku baxday waqti iyo hanti umadeedba si loo helo doorasho xor ah oo xalaal ah oo ku fadhida hal cod iyo hal qof in xukuumadda kulmiye ay godweer ku riday gacantoodana ku gowracday sidaa daraaddeed waxay labada xisbi mucaarad ee u ciidiyay wadani cadeynayaan in komishinkii doorashooyinka qaranka ee la sugayay laga duway shuruucda dalka iyo shuruudihii uu xeerku u dhigay xulista iyo ansixinta xubnaha komishinka doorashooyinka qaranka taas oo meesha ka saartay dhexdhexaadnimadii iyo garsoorkii ay xisbiyada ugu xaqsoon lahaayeen haddaba kadib markii ay labada xisbi u cadaatay in xukuumadda kulmiye ay baal martay heshiiskii saddexda xisbi qaran ku galeen madaxtooyada ee beesha caalamkuna ku dhex joogtay isla markaana ay cadaatay in golihii wakiilada laga dhigay saylad isla markaana hantidii ummadda loo adeegsaday danaha xisbiga talada haya ee kulmiye markii labada xisbi mucaarad ku qanceen in madaxweynuhu uu burburiyey doorashooyinkii iyo dimuqraadiyadii dalkan ka hana qaaday Soomaaliland ku soo caanamaashay isla markaana u cadaystay nidaam kala talisnimo waxay labada xisbi qaadaceen wada shaqaynta xubnaha lagu sheegay komishinka ee lagu keenay sifada jujuubka ah kaasoo loo maray dariiq sharciga baalmarsan ugu dambeyn waxay labada xisbi ku baaqayaan shir wada tashi oo lagaga arrinsanayo xaaladda uu dalku marayo Cabdiraxiin Muul Ismaaciil shabakada wararka News magaalada Hargeysa